sanadki 1900kii sagaashankii Itoobiya waxa ay si rasmi ah ugu biirtay wadamada aan badalahayn ee ku tiirsan xeebaha dalalka jaarka la ah kadib markii dalkaasi ka go'ay wadanka Eritrea oo qaatay tikadihii saarnaa xeebaha badda cas ee Azaab iyo Mazawaa goor intii aanay Eritrea xurriyadeeda ka qaaday wadankii ay bartamihii qarnigii hore la midowday Itoobiya waxa ay lahayd ciidan badeed aad u xoogan iyo xeeba ay iyadu ka taliso warbixinteena waxa aynu ku eegi doonaa sidii ay Itoobiya ku weyday dekadihii ay lahaan jirtay sanadkii 1900kii oo ahayd markii ay bilaabantay dabayshii xurimadoonka ahayd ee qaaradda Afrika qaramada midoobay waxa ay meel mariyeen qaraar dalka Eritrea lagu hoosgeynayo wadanka Itoobiya oo xilligaasi uu ka talinayay boqorkii Haile Selassie go'aankan qaramada midoobay ayaa dhigayay in aanay Eritrea si toos ah loo hoosgeynin xukuumadda Addis Ababa balse ay yeelato ismaamul iyo calan u gaar ah hase yeeshee waxa ay taasi u cuntami weyday boqorkii Haile Selassie oo u arkayay in ay tallaabadaasi tahay mid xadidaysa awooddiisa gobolka wuxuuna muddo kadib dejiyay calankii gaarka ka ahaa ee Eritrea isaga oo awooddiisana dhulkaasi si weyn ugu fidiyay dadka reer Eritrea oo ka cadhooday isla markaasina ka dhiidhiyay qaabkii foosha xumaa ee uu la dhaqmay taliskii boqorkii Haile Selassie ayaa bilaabay halgan ay dib ugu soo ceshanayeen xorriyadoodii ka luntay waxaana bilaabmay kooxo ay hoggaanka u hayeen raggii ay ka midka ahaayeen Xamiid Idiris Maxamed Nawaad iyo Aasiyaas oo ah tan ah madaxweynaha dalkaasi jabhadahan hubaysan oo ay taageeri jireen wadamada Masar Suuriya iyo Iraq waxaa Itoobiya dhex maray dagaallo lagu hoobtay oo kumanaan qofi ku dhinteen kumanaan kalena ku dhaawacmeen dhinaca Itoobiya waxaa dagaalka ka taageeray qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka iyo weliba wadankii midowgii Soofiyeeti oo dhaqaale iyo hub badan ku bixiyay sidii loo xakamayn lahaa kooxihii gobonimadoonka ahaa ee Eritrea ka dagaalamayay bartamihii sanadkii 1900kii waxaa meesha ka baxday dowladdii dhergiga ee hoggaanka uu u hayay magista Haile Mariam waxaana magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa la wareegay kooxdii TPLF iyo kooxihii kale ee garabka ku siiyay in meesha laga saaro maamulkii milatariga ahaa isla bishii Juun ee sanadkaasi jabhadihii ka dagaalamayay dalka Eritrea waxa ay gacanta ku wada dhigeen magaalooyinkii waaweynaa ee muhiimka ahaa sida Asmara Azaab iyo Musawaac waxaanay ku dhawaaqeen in ay ka go'een dalkii ay colaaddu dhex martay ee Itoobiya go'aankaas ay reer Eritrea qaateen waxaa soo dhaweeyay kooxdii Addis Ababa la wareegtay ee TPLF waxaana la isla qaatay in ay dadweynaha Eritrea laga qaado afti dadweyne oo lagu weydiinayo in ay Itoobiya ka sii mid ahaanayaan iyo in ay ka go'ayaan codayntan oo dhacday 23kii bishii Abriil ee sanadkii 1903kii isla markaasina ay ka qayb qaateen dad kor u dhaafaya 1.2 milyan qof ayaa ay reer Eritrea 99% ugu codeeyeen in ay ka go'een Itoobiyadii ay wada dagaalameen waxayna isla sanadkaasiba Eritrea noqotay dalkii 128aad ee caalamka ku soo biira go'aankan Eritrea waxa uu noqday jug culus oo soo gaadhay dalweynihii Itoobiya maadaama oo ay dhinacaasi mareen dekadihii badda casaarnaa ee ay Itoobiya wax kala soo degi jirtay soddonkii sano ee lasoo dhaafay Itoobiya waxa ay ka mid ahayd liiska 45 dal ee caalamka ku kala yaala kuwaasi oo aan lahayn haba yaraatee wax bad ah waxayna wax kala soo degaan oo ay ku tiirsan yihiin dekedda dalka Djibouti oo ay kala soo degaan ama ay ka dhoofiyaan 89% alaabaha dalkaasi looga baahan yahay ku soo dhawow suuqa Sambaysi waa kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato websiteka sambaysi.com waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa websiteka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo iDahab la jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.